dumaro ragu muuqo ka wada siman balse maankoodu kala duwan ragow idinkana dumarkiina ixtiraam waa taalka san kaga imaana soo kulama dhalan soo kuuma dhixin soo maadan dhalin soo maahan barnaamijkeenii fankii iyo sugaanta ayaan ku guda jirnaa inagoo qaybihii dhexe barnaamijkiisa la soo gaarnay radio muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan daawadayaasha tv ga daawanayaan waxay nagala socdaan janaal 2 iyo sidoo kale janaal 1 ee telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijkeenii weli su-aalihiisii ayaanu ku guda jirnaa cumaro maxaa umalaysaa inaan isku dheelitiri doono su-aalaha iyo heesaha inta badan heesaha raabka laba daqiiqo ilaa iyo saddex daqiiqo keliya ayay noqdaan oo kama bataan taas maxaa loo sababeyn karaa iyada wallaahi waa tan ku dhahayaba heesahan kale way ka duwan yihiin heesahan kale dhinaca kale ana reaction aan bixiyaa oo ma ihiin nin keliya oo heesahan hadda casriga maaragtay samaysta waa sababta aan ku dhahay way kala duwan yihiin heesahan waxaa jiro in qaarkood ay gaari karaan shan daqiiqo ilaa afar daqiiqo lix daqiiqo laakiin totally kuwan kale way ka duwan yihiin si wanaagsan xagga daqiiqadaha hadday ahaan lahayd xagga muusiga hadday ahaan lahayd xitaa erayada waa gartay ma la isdhihi karaa marka ayaga qudhooda xataa heesaha raabka waxaa ku jira luuqadaha afafka qalaad eh haa way soo galaan way soo galaan mararka qaar ingiliishko kale si wanaagsan marka dhalinta sidee ku fahmayaan aan luuqadii si fiican ka sini ani ahaanteeda waxaan sameeyey ingiliishka labaad jir leh waayo si wanaagsan kaasna inta badan dhalinyaradu way fahmayaan aad ay u yaqaaniin showyada muqdisho aa ku qabatay wadamadaas kale markii laga soo tago ee halkee kale kuu qorsheysan inaad show ku qabatid baydhabo magaalada baydhabo ah oo aan rabo hadda inaan tago hadduu ilaahay raali ka noqdo hadduu ilaahay raali ka noqdo xalay aa u dambeysay waxaan hees la qoraynay walaalkaykin arash oo maymay ah si wanaagsan oo aan rabno maanta inaad dubnaba ama kugu adkaata ma umalaynayo caawina heesta si wanaagsan heesaha maamayga ma jeclaan lahayd markiina qaado aad iyo aad anagana waa kuu rajaynaynaa dhankii heesa aynu ku laabanaynaa waxaan soo qabanayaa jagway waana hal heeskaaga soo ma si fiican si fiican aad iyo aad erayadii laxanka markaada ayaa iskala heysata jagway aad iyo aad haya kabogasho wacan waa tahay jagwayna halkaas kaga imaano daawadayaal iyo dhegeystayaalba gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay cumar heesaha raabka gabdhahaada ugu yaryihiin waxaaba laga yaabaa laba gabdhood keliya inay ku jirto aad iyo aad maxaa la isdhihi karaa ma wiilashiiyaa ka boodeen oo ka bursanayo ee heesaha mase ee gabdhihiyaa ka gaabsadeen horta heesahan raabka la tirinaya inta badan waxay u baahan yihiin qoobka cayaar ay u baahan yihiin si wanaagsan inta badan labiskooda wuu ka duwan yahay labiska dhinaca kale erayadoodana way ka duwan yahay erayada dhinaca kale ani ahaanteyda ayadoon iga ahayn in aan qof horumarkiisa diidaayo gabar soomaali mala jeclaan lahayn si wanaagsan haddii fanaanad noqonayso tiim xikmad leh xaggaa la jeclaan lahaa micna maadaama meeshaan labiska uu tiim xikmad labiskooda ka duwan yahay erayadu ay ka duwan yihiin erayada maaragtay tiim xikmad hadday gabar fanaanad noo noqonayso ani waxaan dhihi lahaa tiim xikmad ha noogu sii biirto maadaama dhinaca kalena aan ahay ninka soo saarayay fanka soomaalida ee u fadhiya xagga reactionka waxaan jeclaan lahaa waa fikradeeda macnaha hadday gabar fanaanad noqonaysana hadda adiga asalnaanta kaa muuqato oo kale in ay ku haysto ama fan ay kusoo gasho haddayba soo gelayso saasaan fikrad ahaan qabaa waa tahay waa rajaynaynaa inaasan qofna dood ka qabi doonin fikradaada ma fikradeeda lewa aad iyo aad markii loo eego dhanka reactionada iyo heesaha soomaalida ee hadda aad reactionka ka bixiso intay aada reactionka bilaada markii laga soo tagay heesihii hore ma dhegeysta ha ma la wadaagtaa dadka xigmadooda heesihii hore dabcan waa dhegeystaa ani ahaanteeda waana jeclahay in aan sameeyo weliba laba janaal aan leeyahay inaan janaalka kale aan maalin u sameeyo aan reaction uga bixin doono heesihii hore hadduu ebaraalika aad iyo aad ma jirtaa hees aa noo soo qaadan karto oo xusuus ama ku xusi karna barnaamijka oo sii keena kaga nasan karno raabka aad iyo aad hees waxaa jirto ani haddii aan qaadi lahaa heesaha xikmadda hees aan qaadi lahaa waxaana qaaday fanaan la yiraahdo cabdi bayle baylen la yiraahdo aa qaada waa hees jacayla weeyaan oo qof run ahaantii qof uu jeclaa waayey oo dareenkiisa maaragtay ku cabirayo hees waa laga carrumiya aniga
أنا لا ما عمري عررن لكن هاستاس رون أنتي أدي أنا أرجع لها هبا هدي لعل أن هاست تيم حكمة عادي أن غادها هي وهاست غادي لها إريد إذا من لو ذاي كرتا أنا جي دعوة ذا يشوا إذا يستش هاي مدو دوقي وراعي مدن مدو دوقي وراعي مدن دني مدو دوقي وراعي مدن دني ده بكدور تاي دراديد مدن أدالي سمسن لا يدا دوا ميانا الدرين لهين ميانا إيدير نحين سمسن لا يدا واتا ايه قبل قبل برامج كا ايه محان وقتاقي ساوان اوقدم بيندو هاديات حنا هانتي دمان واو السلامة يا رير مقدشو وادد قلبي في عن وادد بلشدة قيبه ايه كلا دوان ان قفكي بطالنتي له اميل صوفريستا وحودونا تالنتي جيسها اهالو حنا هانتي سودوين ايه سيوناكسي وادد قلبي قودو اهات يادو في عن يهي اتكستا او مرتيو اهنا سودو ويني سمد حسارنس ما يلا نوحا دي كرا وهايو سيوناكسي هايانا ودريم كرتا مقع هايو هاد دلو قد هابا نحاريس او كوز دوغن مركي ما يلا دا مقدشو وهايو اتكستا او تمادان وحي اتحي بير قدن او نحاريس له تاسا بينهن هاي سلانتا عندي السلامي لما نوحا سلاما يا اهل كيغا فمل كيغا وابه وغوريو ولا لهي لما وهو السلام يا وحنا كلو سلام يا دمان أصحاب تيدا وحنا لكن سلام يا صاحب قالي واه إيجي إيه صاحب كي أفجوي يعقوب بن عيسى دمان وحنا سلام يا مجال ذاك إماضي ودن كان دجنا أوستريا أنك دجنا ساسبوك أو إيجان عون سلام يا وحنا كلو سلام يا دمان أنت مقل كي يموقي تغنى وحن كلو سقاس وسلام يا سيكي فاميلي أو معلمان رياكشن كوحس واتا سفيان كل انتي كليتنا عسلان لقاري والسنة يغنى وفيلا يا هادي هنا قدون تدق دق لي مركا إرايدي لحن كي أسكال أنا قاسمي أدي قاسكالي مركا موزق ذي يقوتو وحا إيتو من اللي يرادو كاشكت ورون أهانتي اللجنة مركا إيه نغط موزق عالمك موزق هادة تغي عسرية لأفراد أهان لهي ان هل كان عنك سلامة يا مزوري زانا هو عقرت سواء علي يوك سلان قد هم برامج كيني فنكي يسوغان توتدوات كان مرتكو ها عمر كريش او سيكي لو يقانا يا انتو كسو قبا قبينا يا وحان ايدين كاقتاق يا هيستا ديق ديقلا او كلو قينا يا يساقا انيق او مهد علينا يا لماان انت كاميرا دوكتو وغوهر يا محمد مركيسي اسمان ابكي يا يحيى لنك فرصه مدو موسى عبد علي برامجكو حاسو ساري قيس ورداي انيق حمدي نواتبينا يا لما انتين اسكدو ونبت قليا هيستي ديق ديقلا